بسم الله الرحمن الرحيم داود ايال ميل كاستو واد نغا داوونيسان كو سو دواادا وركي تلفيشكا عالميغا ستار وركاناتي ربيدمو وحايد اخرنيا انيغو باتريكو سار محمودا قودوبدا وراركا ييغا اوغو واوين وحا كاميدا وزيركا ارمها غودها سومالي لان يا وفدي بلادن او هوغامينيا ايا غاري ديغانا كاتيرسان غوبلكا سناغ shirki igaad ee dhawaan ku soo dhamaaday magaalada Muqdisho waxa dad badan si weyn u dhaliileen qaabkii loogu soo dhaweeyay magaaladaasi madaxdiisu gaadhay shirkaasi degmada Eel Afween ee Soomaaliland waxa gaadhay madax dhaqameed iyo odayaal halkaasii u tagay inay dejiyaan dagaal laba beelood oo walaal ah ku dhaxmaray deegaankaasi magaalada Burcana waxaan idii ka haynaa warbixin koobsanaysa horumarkii muddooyinkii u dambeeyay magaaladaasi samaysay taawadayaal taasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatan u diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan